السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادوينها شرفت لجبوتي ودهان ومد الصوماليات فيديو من داوني دونتا موحان ربا حقا إنا نغش صور كان يقدم بيا أو كهر لدونه ونسميه سنة مركوها لبدا كون إيو لباتن كأول كيسي صور كاسي و رونهانتي عن كغهد لايي تاريخ دي ودح حيسي فراعينتي مساري دي هوري دالك مصر دقراني سي دالك يمك مانت اللي راد إيجيبت مصر دولة دي هوري سو جيري بقرطوي دي كسي جيري جرتي فراعينتا سيديد إي لباتن بقرطويو و كجيري سي دالك مصر مانت اللي رادو أما دكتي هوري فرا إنتر لورنجري إيا ما ركتي سامين كلها لولكين جيبوتي إريتريا صوماليا هي إثيوبيا مركاسي تاريخ لاسي دكتي إنت بدني إن لولكين جيبوتي لجمعية قانو لكن مصر هذا تكتير وحلوه شعريا إن ما ركتي أصل كوجبة dadka faraaciintu inay ka yimaadeen xagga geeska Afrika rukaaso la isku oran jiray Puntland imga Puntland qayb yar oo Soomaaliya ka tirsan oo bariga Soomaaliya ayaa la yiraahdaa laakiin si waxa jirta the Punt ba loo oran jiray Eritrea kaga soo bilow ila Djibouti ila Ethiopia ila Soomaaliya the Punt ba loo oran jiray waa boqortooyada The point no waxay ka dhigan tahay dhulkii barakeysnaa dhulkii ilaahiyada way iyo ma aragtay iyo loo yaqaana ay ka dhigan tahay markaasi in masaarida iyo geeska Afrika waxa jiri jirtay in muddadaasi boqortooyadii faraaciintu waxa jiraysay in muddo lagu qiyaaso 7,000 oo sanadood لكن في تاريخ دي دوحة لحياة ون أفر كون أو سندود با لحياة أفر تا كون أي سندود أي لحياة وحا الرادد بال جرة إنا يدد كاسي إيمان جرين مارت جبوتي، إتوبيا، سوماليا، إريتريا دول كاسي أي كتبا يع مشترين جرين أي سي كلا سعودين أي سيو كلا سعودين مركاس بحا جرتا داد جيس كافريكا انتي كتغين حقا تغي يدد انتي حقا كتغي مادين يمادين مارت hagan geeska afrika masar intee ka yimaadeen geeska afrika ku abuurtay dad baa isaga tarmay oo imika de iska ah ambarreej buutin noqon karaya oo tafiirtoodii ambarreej soomaaliya noqon karaya ambarreej ethiopia noqon karaya oo tafiirtoodii xagga ka soo jeedo dad xaggan intee ka tageen xagga tagay baa jira markaas waxaa jiri jiray maarad isdhexgal baa jiri jiray iyada oo boqorkii looran jiray maaragtay ninkii furcoonkii looran jiray akanata ee qabay in naagtii looran jiray Nefertiti ayaa waxaa ma aragtay u mannuucay inaa dhulka la tegin haddii toole intuu hayay ma aragtay xukunka marka muddo dheer baana la tegin bay ahayd dhulkan ma aragtay geeska Afrika marka waxaa qabatay markuu geeriyooday waxaa qabatay boqortooyada la wareegtay naag looran jiray ma aragtay Hutchinson Hutchinson waa waxa ay Soomaalidu u taqaano arweelo. Gabadhaasi oo wadata 3,000 oo ciidan ah iyadoo wadata oo 3,000 ee ciidanka badda la soo mariyay, badda cas la soo mariyay oo 5 dooniyood oo waaweyn maraakiib oran mayno de maraakiibtu ma aragtay dooniyo waaweyn oo doonidiiba qaadayso 500 oo qof ay qaadayso oo kuwii dhamaaratay dagaalka oo waqtiga jiray ayaa ka soo dhaqaaqay dhulka masaarida waxay yimaadeen dhulkan xeebaha Soomaalida ilaa Eritrea ilaa ma maaragtay Djibouti Eritrea bay yimaadeen markaasi muddo badan bay dhulka occupyeen marka xeerkii gabadhaasi Hutchinson la yiraahdo oo iyadu sida ragga u labisan jirtay oo ragga cadaadin jirtay oo dumarka sare u qaaday oo jarnaaladii oo dhan iyo ragga sarsare oo dhan dumarka dhigtay xukunkii xagga masar yaalay
ayaa maaragtay in soo gaaray oo markaas dhulkeenii midowada Kuwait Soomaalidu ay jiraado xukunka Araweelo maaragtay naag maaragtay ragana abeeheed baa loo run jiray markaas 3,000 qof ee askarta askarti askar kamida ayaan ku soo bandhigay maaragtay farshaxanka aad maanta arkaysaan siyaasi u labisan jireen askartu askari inuu yahayna waxay noo tilmaamaya waxaa jirta shaaga faraska farsuhu waxay lahayd shariyo shariyogaasina maaragtay wuxuu leeyahay shaag buu leeyahay waa calaamadaha hadii lagu garto maaragtay dadkii waayadii hore maaragtay militeerka ahaa amba askarta ahaa waxay wadan jireen maaragtay faras sida waxaan diri dhaba maaragtay baalagaari la oran jiray oo kale iyo wadan jireen oo maaragtay ay ku dagaal gali jireen marka shaagii waa kan iyo maaragtay usaha maaragtay gudinta ay sidan jireen iyo sida ay u labisan jireen askartii markaasi faraacinta dhulkeena soo gaadhay markaasi sawirkani wuxuu ka tilmaamayaa horta marka ugu horeysa waa sawir maaragtay nooca abstraga markaad abstraga aad wax ku taswiraysid rinjiyo kala duwan oo maaragtay kala nuucnuuc ah oo run ahaantii realistic aanan ahayn laakiinse maaragtay abstraya amba abstract ayaa maaragtay lagu taswiraa si ay aragtida ugu wanaagsanaan balseki haddii aad maaragtay realistic aad u taswirtid oo qofkii sidiisii maaragtay aad taswirtid waxaa maaragtay ma garanaysid qofku siduu eekaa markaasi waxa weeyaan waa takeentay inaa abstract lagu taswiro waqtiga iminka la joogo maaragtay qarnigan iminka la joogo lixdamaadkii sawiraa socday kontornadii sawiro noocaa socday sideetamaadkii noocbaa socday waqtiga iminka maanta la joogana abstract baa wax walba lagu taswiraa waa sawirada maaragtay ka dambeyso xikmaddu kala nuucnuuca ee maaragtay la geliyo waa ta keentay in maaragtay xariiqyo badan ayaad ku aragtaan iyo maaragtay waxyaabo badan oo isdhexdhexgashan markaas walaalayaal sawirka haddii aad u fiirsataan waxaa ka muuqdaa markii aan taswirayay waxaa ka muuqdaa rinjiyada ay isticmaali jireen maaragtay masaaridii hore ay isticmaali jireen ay maaragtay iyo oo midabka blueega iyo huruudda iyo casaanka inuu caadbiyo inta badan ay isticmaalaan marka aad tagtid haddii aad tagtid masar waxaad arkaysaa oo dee museumyada waaweyn lagu soo bandhigo maaragtay arrimaha masaaridii hore markaad aragtid waxaad arkaysaa ilaa 4-3 maaragtay kuleer oo maaragtay u gaar ahaa waxaa kaloo maaragtay aan run ahaantii aan rabaa inaan maaragtay xaggan aan kaga hadlo saameynta dadkaasi markay yimaadeen waa markii ugu horreysay adduunyada ay ka dhacday in geedaha geedka fooxa ayaa ka bixi jiray maaragtay weli haddaana ka baxa soomaaliya etoobiya iyo jabuuti geedka fooxa wuxuu ku badan yahay 2 meelood dhinaca bariga ee maaragtay maanta pont la yidhaahdo puntland la yidhaahdo iyo meel la yidhaah aksum oo tigreegu degaan inta labadaa u dhexaysabay aada u socsocdeen geedaha maaragtay laga sameeyo bukhuurka iyo cadarada laga sameeyo geedihii dee may qaadan jireen maaragtay fooxii may qaadan jireen geedka idalba way rujinayeen macal xididkiisa markaasaa markabka la saarayo ilamaa masar la geynayay marka waa markii ugu horreysay adduunka ay ka dhacday in geed inta la qaado xididada loo rujiyo oo dabadeedna maaragtay ilaa masar la geeyo wayna suurtagalna way noqotay oo masaaridu dad cilmi labay ahaayeen markaasi intaasaan ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu